قانون كتردير ما أقبلنا عدالة درادة تالا ما أقبلنا وحما دعوينا وعدالة درادة وكاكو غيهي ما أقبلنا عدالة حتى أبوك هل علا يا دمان تاقر يا شوات دن ميل كتا هاي شوغان دن إيا ديبت وحان لا يا ساعدة قبلة ووحان انا هاي ودللان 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 الله أكبر عبقى سومان لان وليبا وضني وحان لان هاي ودين لان ساعدة قبلة وانو ودين لان عنا ولاتو ودين عنا ولاتو من يلان من صحون برعو والله ما صحون يسوي بلا تراي صحون مسلين هنجوان وران سكر فردنو قبي جاي وديرو ما هدود بلاش يدحري وركيس يدغني ما هذا ليو سيدا داليليو ديلي لتريو عندو العلاهين ودبايلو هاي قادان قان iyada kana iyo wadeen magnaayo duudsi iyo garwa iyo dafraad ku jiray doondooristiisi muddo aan ku daalo wali daba socdaayo waa dirire iga gunud bunkiye durbaankii dawankii colaadiyo waa qeyladhaan diran wadab iyo oogshidan waa duulan iyo faras wadab wadab iyo waran wa sida daraawish wadub cad weerara waa iga dardaarurin niman baan u digayaa meel daran iyo daadeys duu looga baqaan fariimaha u dirayaa wuu danay haqaateen ninkii damac leh joog dhaha kii diiday yeelkii deebaa qaraar iyo anaad carta leebsiin dabarkii hoggaankiiyo danbaa seetadow xidhi laxdamani culmoogaa markay dunidu nabad tahay fulayguna danqaabiyo suldaaro badanaa ninkii jiir damqada iyo diir naxa u yeeshaa ama kii dantooda iyo difaacooda u halgama xigaalkii u daranaa reer nuuxnad namac iyo daandaansi badanaa anigana dulqaadkiiyo hadal dabicsanaantiiyo daadiinta maatada diftuyu badanaa daaroodna weligii ma ilaawin dakharkiiyo doogtaan u geystee cadowga dayimadiisiiyo dibindaabyadiisiiyo dabinka iyo qoolkiiyo ku daygiisu badanaa afartaasi waa dalab waa diriya daabaca waa duqon magaratada waa durxulkaygii waxaan uga dan leeyahay haddaan maanta duurkii waxbaan doonayaa yidhi sidii shiikha daakiray sida aar dibnaha furay sida awrka doob riday anoon toban diraacoo deertiiyo gugeedii midna daaqin cawskiiyo doogiyo tagaadii misna aan da furin weli ninka hadal daciifiyo doodaygu celiyaa nafta waa u daran yahay cawkiyo ducaalow dunida maad warisaan dadka maa u sheegtaan nin dubaabad saarane dalanduulli kama boqo dayax iyo cadceed iyo xidigaha nin damin kara caadkiiyo daruuraha cirka da-ay nin gurin kara nin dabeel waxqaadiyo duufaanna kicin kara ama buura dumin kara ama dunida rogi kara kala doodaya yidhi diblomaasi baan ahay duqnimo weyna nin dareeska loo xidhay derajada korneylka leh lagu yidhi digtoonow dibci aan la odhan weli danta guuda qaranka iyo howlaha dureediyo loo diray ilaalada deji qoriga muusow oo maqal dadweynaha deelqaaf inay tahay dunidu waa ogsoon tahay anigoo wax dili kara duco qaadan maaye hallay doorto baan idhi cawkiyo ducaalow dadka maa u sheegtaan dunida maa u warisaan inaan ahay nindoorkii dirici iyo haliyeygii maalintay u daran tahay loo qaylo diran jiray dagaalada sokeeyaha dirirtiiyo colaadaha dabraweerarkeediyo duulaana kicin jiray nimaan dooxo mooye aan ka daallo odhan jirin intaan daray bilaabaha ama waranku doodiyey ama wiil stoorbiday aan daafta soo dhigay ama daymadaydiiyo muuqayga laga diday dunidu may ilaawine ninka aayar soo degay waxbaan doonayaa idhi duqnimo weyna anigoo wax dili karaa duco qaadan maaye hallay doorto baan idhi cawkiyo ducaalow dadka maa u sheegtaan dunida maa u warisaan wixii dhacay duraatiyo dhiigtaata iyo mayd dugeydiiyo baroortii laga duugay waa hore shacabku dooni maayee waxa iga dardaarana yaan dib laygu celin shalay
duurkaygi weeye halay daaya baan idhi. Deganaanshaheeniyo inay dunidu nabad deganaanshaheeniyo inay nabaddu door tahay, dalku uu ku nagan yahay, dadku uu ku nool yahay, dumminkeeda aan ahay, dumadayda sugan tahay, keligay aan dumin karo. On fooqa dahabshiil ama deera mool iyo daaraha casuusta leh ragu dayrku ooteen digaxaad aan marin karo, degam degam ka dhigi karo. Dunidu waa ogsoon tahay, anigoo wax dili karaa. Duca qaadan maaye, duurkaygu weeye halay daaya baan idhi. Dimuqraadinimadii iyo doorashada la sheegee, gaaladu duduucdee, dabada ay ka riixaan shacabka iyo dadweynaha, foodka loo dareeshee, cid ku doorta lagu yidhi, buuq iyo durbaanada, anigu waan jirdiidaa, waan ku diiqadoodaa. Weli maanka kama degin dow laysu maray iyo inay tahay dariiq saxa. Nin dameer labaan ahay, dumarka iyo caruuraha codu dooran maayo dawarsiga ma karaye. Duurkaygi weeye halay daaya baan idhi.